kelmadeena kooban waxay maanta taabanaysaa ku saabsan tahay qofkan bani aadamka ah ee adiga ah ma ogid waxa kugu imaanaya cumrigaagu waa gaaban yahay ajashaaduna waa dhowdahay mana ogid waqtiga lagugu soo mufaajaceynayo lagu qabanayo mashquulkaagu waa badan yahay hafladaadu way badan tahay geeridu inta ay kuu soo jirtana ma lagu sheegayo halkaa waxaa kaaga soo baxahaya ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa degdeg aanu degdegayno shanna ballarkeedu samaawaadka iyo arlada u leegyahay loo diyaariyay dadka ilaahay ka baqa waxaa ilaahay uu leeyahay wasaaricuu waa u degdega aayadda kale waxa weeye ilaahay markuu ka soo sheekeeyey nimcada iyo ahlu jannadu ay haystaan iyo abraarta wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun kuwa tartamaya kaaha ku tartamay ambiyada ilaahay bal u fiirso waxay ahaayeen kuwa u degdega acmaasha wanaagsan ilaahay waa ammaanay innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaba warahaba wakaanuu lana khaashiciin khayraadka ayay u degdegayeen maynan ahayn arrintoodu maanta sida xaaladeedu ay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda ku booriyey oo amray saxaabada inay acmaashagu wanaagsan la degdegaan oo ay ku didaalaan intaan fitanku ku imaanin baadiruu bilacmaali fitana ka qitaci اllayli اlmudlim acmaasha saalixaadkaa kala degdega fitanka fitankaas oo ah habeenka mugdiyaalkiisa qaybihiisa oo kale ah yusbixu الrajulu mu'mina wayumsi kaafira qofku wuxuu waabarisanayaa isagoo mu'min ah wuxuuna galabaysanayaa isagoo gaal ah wayumsii mu'minan wayusbixu kaafiran wuxuu galabaysanayaa isagoo ah mu'min wuxuu waagu u baryahaya isagoo gaaloobay yabiicu diinahu bicaradin min addunya diinkiisa wuxuu ku iibinayaa dheefta adduunyada ayuu ku iibsanaya muxuu tilmaamayaa xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa cidamu lfitan fitnadu inay badanayso oo fitnadu ay ballaaranayso oo saaka qofkii muslimka ahaa galabta uusan muslim ahayn qoraxdu qofkay u dhacday isagoo muslima waagu u baryahay isagoo gaal ah adduunyadii uu diinkiisa ku iibsanahay fitan sidaa isku daba yaalla oo qofka diintiisi khatar gelinahay ayuu nebi maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ayaa jira ee acmaasha dadajiya saalixaadka ah waayo acmaasha saalixaadka ah xijaab bay u tahay qofka inuu iyada ku degdego ku mashquulo waxaynu arkaynaa maantay oo nagu filan markhaati inoogu filan dadkii iyagoo fiicfiican facebook-ga iyo youtube-ka iyo baraha bulshada soo dhex galay in yar baa qaar badani iska milmeen akhlaaqdoodii ay milantay diinkoodii uu milmay iyagoo jooga guryahoodii deegaanadoodii ay ku ta'afureen oo saameyn ay ku yeesheen gaalada joogta yurub iyo ameerika joogta shubuhaadka iyo shakiga ay diinta islaamka ka gelinayaan markaasaa waxaa la arkay dhallinyaro badan oo ku doodahaya ilxaadnimada iyo jiritaanka ilaahay uu jiro shaki laga geliyo meesha ay ka heleen meeshay ka soo qaadeen oo ay ka soo qalin daarteen ma ahan inay iyagu diyaarad raaceen ama tahriibeen yurub iyo maraykan ay tageen ma ahan
waxay heleen wixii kuwaasi ay muddo ku taamayeen inay bulsho kala duwan oo adduunyada joogta ay si sahla ku gaarsiiyaan ayaa u suurto galay. Isagoo magaaladii kula jooga ayuu wuxuu ku leeyahay su'aalaha uu la imaanayo, maxaa caddaynaya ilaahay inuu jiro, ayuu leeyahay. Daa tiraahdi masaajidka waa ku tukataa, qur-aanka waad akhrisaa, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay dadka inaad la noolaatid waad ku qasbantahay, waa lagu faquuqayaa, laakiin aniga shakigaana iga bata igu jira. Jiritaanka ilaahay ayuuba ka shakisay. Wax kasta adduunka waa la taabtay, horumar baa la gaaray baa la leeyahay, maxaa caddaynaya ilaahay inuu jiro? Yaa gaarsiiyey axadkaas afrika jooga? Waxaa gaarsiiyey meel dheer umauna marin, jaamacado ku yaalla magaaladeena uma gelin, mobeelka uu soo gatay, khadka uu furtay, wax kasta uu iska dhex galgalay oo wax walba dhegaysa uu yidhi, ayuu shakigaas uu diintiisii iyo islaamnimadii uu ka shakinahay uu ka qaaday. Miyaynan ahayn marka fitanan ka qitaci layli lmudlim, fitnooyin isdaba yaalla oo qofka waxa weeyaan saamayn ku yeelanaya, yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafira, saaka hadduu muslim ahaa oo maanta ilaahay uu ka shakiyey wuxuu galabaystaa isagoo gaala. Nacuudu billaah min dalik, khatartu aad bay u badanta. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay nebi maxamed, iqtanim khamsan qabla khams, shan arrimood ka faa'iidayso oo ka qaniimayso intaysan shan kale aysan ku bedelin. Shantaa arrimood waxaa ugu horeeya shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimadaada intaadan duqoonin ka faa'iidayso. Wasixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aadan jiranin. Wafawqinaaka qabla faqrik, qaninimada aad tahay iyo xoolaha markaa haysid ka faa'iidayso inta aadan faqiir ka noqon. Oo faqiir waxaad ku noqonaysaa laba arrimood. Maanta haddaa hantila tahay in xoolihii adoo jooga ay ku dhaafaan oo awoodid, waan la arkay dad xoolahoodaas ay ku dhammaadeen oo jooga, in ayagoo jooga aad ka tagtid oo go'ad aad ka qaadatid, faqiir baa ka tahay, tasarufna kuma lihid, maamulna kuma lihid, ka faa'iidayso. Wa faraaqaka qabla shuqlik, inta aad firaaqada haysatid ka faa'iidayso aan mashquul kugu imaanin. Wa xayaataka qabla mowtik, dhimashadaada intaysan imaanin noloshaada ka faa'iidayso. Shantaa arrimood ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, shan baa daba taalla aan leexleexanahayn oo kugu imaanayo. Khayru shaahid waxaa inoo ah dadkii sooba ku baaba'ay ee qaraxa ku baaba'ay in badan oo ka mid ah dhallinyaray ahaayeen, waxaa laga yaabaa inaynan ka faa'iidaysan qaar badan oo ka mid ah dhallinyaranimada. In badan oo ka mid ah caafimaad bay ahaayeen, maanta iyagoo dhaawacyo ah bay isbitaalada dhooban yihiin. In badan oo ka mid ah hantilayaal bay ahaayeen, iyagoo wuxoodi baabeen oo cayre ayay joogaan, wixii haysteen cayr ay ka yihiin bay joogaan. In badan oo ka mid ah mashquul maynan ahayn, laakiin maanta markii asagii uu caafimaad darro ku dhacday mashquul lagu noqday, dadkiina waa mashquuliya, isaguna mashquul buu isku yahay, caafimaadkiisiyaa dhibaato ka suganta. In badan oo ka mid ah nolol bay haysteen oo way noolaayeen, xayaatadooda inaysan ka faa'iidaysan baa laga yaabaa, maantana dhulkay ka hooseeya, halkaasay ku dhammaatay. Muxuu ina barayaa marka nebi maxamed hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu fahmo noloshaan isbadbedelka degdega ee ku imaanaya inuu ka faa'iidaysto markuu caafimaadka yahay, waxna haysto fursada inuu ka faa'iidaysto. Walidaalika baa xadiidkii kale nebigu wuxuu leeyahay, at-tu'adatu fi kulli shay ila fi camali al-akhir. At-tu'ada kaadsiimaha iyo ta'aniga iyo arrinkaa u kaadi iyo midkaan u kaadi oo hubso iyo kan bal ka fiirso, shay kaste way gashaa ilaa fii camali al-aakhira, laakiin camalka aakhira ma gasho. Haddii waxaani khayr ay yihiin oo la hubo, bal u kaadi, ka fiirso, xoogaa ka feker, hadhihi
عمل آخر صماها يلا جاها طيب حاجة هي حاجة هي حاجة منها فيرين دق دق ملح ملح سكوتو وصدقوا ومساجد ومدرسة وصلة الرحم وغرام الحريرين هاي وعلم جبر الشديسي وصلاته وصونكي وقرآن آخر سكي كفير صو مرنا بهاله وإن ملح ملح سكوتو طارق الشعب إلا العمل آخر ويان التؤدة في كل شيء شيء كستكات سماء يكاجب هيا إلا في عمل الآخرة عملك آخرة ماذا كده ما أنت نوحي مريسا بالعكس وحكست الدنيا وكهله هيو ملح ملح مسكوب طوري عملك آخر ما كل وابن ديجو حاجة هي حاجة أيو فيرنا هيا حواش وابن تهاي بالمركز هاي نوعها تو هذا كم قيد قاعدن كرو خير كان مجيلي كرو بلا فيريو بلا حساب لابتو بلا سوف كرو بلا كوسا شيفا بقول مشغول بسكوف راهي ما اللي يري هل كان فرصة بأكو ترتاه لول كاني وابيع وفرصة دكان قيمها سو تشوف تشري ما أنت نين تاني تشوفه ما اللي يري نيكا شركتان وحي فائده بقول كيو انتاس ووخ لا ياب له ما لا يري اسغو لي اردي يا لعقتي دقاليه بو ليهي اني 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 هلي غور مي صف كو رك جرا بك ادويتا اخيرا ما لو براجيي صدقه يا خير لبح ما لا يري انتاس او مشروع كو فرميس او باهيا كو فرماي جيد سداس اوغ تغاهي ادويتي ولذلك الصحابه ظفيري سيدي خير اوغ دغدغ جيرين نين ولي ما وخه جعل نينك كلام كهوريه ولذلك ابو عمر روح ليه امرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان نتصدق يوما رسولكم ما له وخه امر صدقه ان لا بخن فوافق ذلك مالا عندي مال انت سوى يوافق الهي قدرتيس اروح هنتله او دقاله فيعن هيستا اي وافق وخه اسكو سو اادي نبي او صدقتي امري يا ما خول هيستا فقلت اسبق ابا بكر اسبق اليوم اسبق ابا بكر مركاسا وحان يريبو يي ما انتي ابو بكر وانا كهر مرا اسو وحو فيرسن جيري هلكنينا او اركاي انو كهوريهو وا ابو بكر ما انتي ابو بكر وح بدن بو خير كا ايغا ديريهده وانا كولا ترتما او كهر مرا فجئت بنصف مالي هانتدي ان لها تان كلا بري بان بر نبي او كان سو حسن نبي مركو أركا وايا ما أبقيت لأهلك رياليه محاو قطكت عد محاو باقياش مكاسان وحا أريد مثل الله انتان بركت بان أباقيا لي وقصت نبي قاد بو غفرح وأتى أبو بكر بكل ما عنده أبو بكرنا وحل وحيا لي بصوقات مركاسان نبي ويديو يري ما أبقيت لأهلك محا رياليك أباقياش أبقيت لهم الله ورسوله عليه رسول الله باقي يريد دم ما وسوق الوقت هل كمر كان استاجي روح إلبوي لا أسابقك إلى شيء أبدا ما أنت وح كذب بيا ترتن كل قلي ما يوعي قاعد دب دم بيا أبو بكر لا ترتن واسك الدليل سلاس الصحابة هذا رضوان الله عليهم أجمعين إن خيرك سقطر تمام لذلك عبد الله بن مسعود وحي لي هي ان للقلوب شهوه وادبار قلوبته وحي لي هي حل اي في فرعون تهي وخير كسوق ابليس ونشاط او جرو يحل اي دنسنت هي فاغتنموها عند شهوتها واقبالها نفط مركب في فرعون تهي وخير كوسو جيدو وركه فائدهيستا وخير كوغه فائدهيه الا ودميسا نشاط كيف في فرعون وكده ميسا لكن مركز سوتشي دول والقى فايدستا فوائد بلنبا قصوا ولا ليال خير كله دقدقوا وحاكم اه وهو الرأي الفوز بالجنة والنجاة من النار كان هذا إلهي اللي يقول ليس إلهي محيي الكوة دقدقوا هرمري السابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم سابقون كوة السبقية هرمري كوة أي قال الشيء وهو رأي. شن ندي بنا الله بالقاد. فإذا ينك دق دق خير كله دق دق وحكم يدعى إبراء الذمة. دينت إن لسكف تشيو. هو الذمة ده البر نقطة. صوم بالي بقول ليه. زكاة بقول ليه. حج بالي بقول ليه. واجبات بقصار. ديمة بقول ليه.
inaad u degdegtid marka waxay keenaysaa dimadaadi ila qorta ka xirnayde inay bari noqoto ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام يقول ليه من أراد الحج فليتعجل قف في الدور حج هذا الدجيو فإنه قد تضل الضالة ويمرض المريض وتكون الحاجة وحلقة يا با قف كبعدين يكلمت أو بعدين يقول راديو وقال لي بكلمه أو ساحتي خلاف وحلقة يا با يقول waxaa laga yaabaa haajo iyo duruufo kale inay yimaadaan adduunyadu shaqadeed dhamaan mayso mashquulkeedu dhamaan mahay war qofki xaj doonaa ha degdeg ugu yuna daajin arrimo badan baa qofka ku imaanaya ajashi waa kasoo kadin kartaa macnaha waxay tusaale u tahay amalka khayrka in loo degdego waliba midka lagu leeyahay oo waajib ka ah in loo degdego in badanna waa ku celceliyo qofku in deymaha lagu leeyahay iska diyaariyo ويقرين وحدتك وكل يوم يحسب لي حوله سما فل بقولك انت ساس برك الواقع في انت هل اي صدق حتى هذا الديوان بشنطاي اسغي انفعك دتك ايغو سو شقت تغي مصيبوي كاس اي قبصدين او هل مر دخول نقدي او هلبهودي لا سو غري مخو كدردار ما مخو دي شيغا muxuu yiraahdaa waxayga waxa hal laygu soo falo asagoo inta ku fakaray inuu shalay iyo bari iyo saad dambi iyo saaku uu sameeyo oo maskaxda ku hayay oo aan sameynin oo aan marqaati u yeelin oo aan buu ku qoran ayay ku imaanaysa hadhow tan aakhira way ku dalacan tahay madama uu dayacay dad xuquuqdood ay ku lahaayeen oo meel loo raacin la waayay marqaatiyaal uusan u yeelin waajibaad uu dayacay asagay ka go'anta waa khatar marka xaaladaha aan arkayna waxayna barayaan qofku inuu is aruriyo oo uu didaalo nin baan arkay qaraxii labaad markuu dhacay maalmo ka bacdi wuxuu igu yiri hanti aan lahaa ra'yigayga iyo go'aankii aan ka lahaa waa isbedelay waxaana go'aansaday inaan qaybo masaajid ka dhigo dhul aan lahaa qayb aan ka dhiga madaris quraan intaas oo guri oo kale aan sii waqfo xisaab badan baa isoo baxday soobihii hore waan joogay soobihii labaadna waan joogay ilaahayna intaas oo kale iguma gaarsi darsi la dhigay weeye oo u baahnaa dib u laabanno marka nin baa wuxuu yiri hadda ka hor cudur midhaa dad ku dhacay oo baabi'iyey il cadeeya ninkii joogay oo ka badbaaday oo ilaahay cadaabay ka bacdi caaq caaq dhalay weeye doqon dabaalna weeye hadduu cudurka intuu ka badbaaday kadib ilaahay caasiyey musiibada intay ku dhacday hadduu kadib intuu ka badbaaday oo noolaaday ilaahay caasiyey wa ahlunaar dabaal a weeye macnaha waxaa la rabaa qofka adiga intaan lagugu cibro qaadan adigu inaad kheyrka ku cibro qaadatid oo qofka nool maantay wuxuu ku cibro qaadan karaa wixii uu arkay oo uu maqlay oo adduunyadan ka dhacay oo indhihiisa ku arkahayay wuu ku cibro qaadan karaa laakiin marka adigu noqotay mid ka halaagsamay oo lagu cibro qaadanayo waa musiibo marka waa inaad ku cibro qaadata intaan lagugu cibro qaadan oo ku didaasha waxaan ku arkay isbitaalada maalmihii dhaweyd markaan lacagta u qaybinaynay dadkii dhibaatadu ka soo gaartay dhaawacyadii isbitaal madiina oo kale waxaan ku aragnay nin baa kii hore soobe lug baa ku gooday kan dambena lugtii labaad baa ku gooday labada lugood baa go-ay labadii musiibo laba lugood kala go-ay waxaan aragnay kuwa gacantaan ay maqan tahay nin ay maqan tahay goormay ogaatay gacantaadu intay marka inay go-an tahay waxaan wuxuu nagu yiri markaan weydiiyey anoo cararayo meel dhex marahaya baa nin wuxuu igu yiri gacantaadi way maqan tahay gacantaadi way maqan tahay waan fiirsho way maqan tahay halkaasi ka go-do qol fiirso dadkii lacagaha aan u tuuraynay nin ka mid a oo xaaskiisa wax yar meesha ku gadgadi jirtay sagaal caruura meelahaas ay uga dhimatay iyadii
ilmihi iska ag fadhiya waxna aan haysanin baan lacag 300 ah lacagii la gaarsiiyay kamid ah marka uu u sheegay wuxuu yiri $10 maanta qofkii isiiyay waxba ii gasha wax weyn weyn ba ii gasha idinku waxa ka hadlaysaan 300 iyo waxba sheegaysaan $10 inay u caawiyo wax weyn ba ii gasha waxa fiirisa marka dadka saa ugu fakhri noqday oo qulti liyoon koysa u baabay kuwa iyagoo carraysaa jirkooda u googo'ay kuwa gubtay isbitaalada yaala kuwa musiibadii hore joogay tii dambana ay saameysay tii horena ay saameysay iyo adigoo ilaahay u ku badbaaday intaasba ilaahay kaa badbaaday oo maanta caafimaad qabtid oo jumcadii jamacadii soo xaadirtay soo wax weyn oo weyn oo ilaahay looga shukriyo oo lagu cibro qaata maaha waxaan leeyahay ugu dambayn shuruuci aan wadnay ee dadkaas loogu gurmanahayay alxamdulilaah intii dadaalkeenna ahaa waa inoo dhammaaday dad badan oo halkaa fadhiya ayaa ka qayb qaatay waxay soo aruuriyeenbaba waa la gaarsiiyey dadkii aan ku didaalnay inaan hubinno qof kastoo dhintay ma ahayn in la caawinayay oo nib hebel baa dhinta ma ahayn qofkaan dhintay muxuu ka tegay dadka uu ka tegay duruuftooda waa sidee muxuu lahaa tafaasiil badan baan ku didaalayn inaan ilaan waxa yarkaa la aruuriyaa ma wada gaaraa kuwa caafimaad darada ku dhacdo isbitaalada yaala laftigooda noocyo badan bay kala ahaayeen kuwa qaatay $100 iyo kuwa $1,000 la siiyey waayo dhibkoodaa kala weynaa qaar ka mid a dadkoodii baa wax leh ama iyagaa wax lahaa xaqiijinta noocaasa alxamdulilaah ilaahayna waa nagu guuleeyey wixii khayr oo aan la baxdeenna qaar badan waa ka aragteen kuwo badanna markii aan tagnay isbitaalada oo kale annagoo waxba aan ka duubin haba yaraatee ayaan waxa weeyaan aan sisiinaynay mana aanna rabin inaan waxa weeyaan ama waraysi la yeelanno ama wax badan laga duubo ma aha muhimmaddu waxay tahay shilinka ammaanada ah miskiinkii loogu talagalay isagoon leexleex aan marin inuu gaaro ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala waxa dhiman iyo waxa kale walaalayaal mar walba aynu isgarab istaagno oo aynu isku naxariisanno oo qofkii maanta ilaahay musiibada ka badbaadiyow noloshaada dib ugu laabo xaaladaada wax ka bedel xuquuqaha lagugu leeyahay ee kugu imaan kara sidaas oo kale iska cadee deymaha lagugu leeyahay iska gud buwaa ku qoro markhaatiyaal samee hantidaada wixaad ugu talagasha waqafii khayr inay kuu noqoto ka dardaar dad ku kalsoon tahay u sheego isbeddel waa inaad ka dareentaa غفلت هبل يا مال هذا كسو غنطة هاي ومصيبة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد